إن وأركو إن لسيدا يدد كأبا هم بلاد إن بدأ إجعته يكون هاي صح معس أنا جاي معنا صيادة الشجعين كده ما يصير حالات دع جبل كبرجة ده حقيقي عركس كوسي شريريس يصير كوسي رد عرمي هاد بدأ ودن كاسين إسرائيل يا عطابي كدي مركي وشجعي إنه قرقة وصارت هاي محكمة دا عالم جاي أي سي سي إنه إن أي صوص صار تور قاد حرق <applause> أه أو جبي أهم رقص حرية إسرائيل كلا ددوين أيضا إسرائيل هدر تايدون سين استعمار شو كارك اللي هي قانو يهود نعيك أي إسرائيل كاتس وحاول شجعي إن أي أم وقت المحكمة دا أي سي سي قرقة وصارت هاي إن أي صوص صار تور حرق رقص قبنا يا حبنا كلا ددوين حنا شيء إنه هدي تاسيد على إن لما نقول زايو لي إن جبي يهود الدنيا لقى أقارص دارا سو شيء

مامور كفلسطين محمود عباس إيه كان كاسد وكان الديد إنه جرسي ورسي عدم أمان كأضره أما سدتك أوه قرضا إنه كعذن لنا عذا كسم أيام أيه شجعي إنه أو قرك لا سارين يحي إن لجس الدولة دنكو إذا كدي مركل قصة فلا حشي أيو القصة محمود عباس أو أنا هبيرة وحتى جرى الله إن مريكن كإسرائيل لا يكون دانتا ليان دانتك البيت

in ay qatar arinta kiiskooda qabato dabadeedna taas waay keentay in masar kliya ay matasho isral taaso aad hoos udhigtay in wadamada carbeed lacagku siiyaa adiyada sidoo kalet waasidheer in kooxa uii labat saartay masar gaar ahaa wson kaasod ku dhawaaqday dowlada dalkaas masaaridu in qokaotoinkabadan kobcis hoosu dhacay waaseege in akusoqin la lumiyo saqaalii kashaqeynwsn aysoo ootay mshaku yaraaday danka kalaay maraakiibti dawecdeen ayao qaarkoodaau carendiac

mraisida lagu heegay majalada lay lanet waxaa biryihii ugu bdameeyey oo dhan aada usoo badanay aya la xanuunada ragga kasoo wajahawaegi nnadaaniyaa kaga dhacay ragga uu soo badanayo n mid kami majaladaha waaweyn dhinaca kisaska markay noqoto caafimaadka aadka uqora sidoo kadrdaatwaawen iyo ubrad ay mraawa soo maranfariimo aadu waaweyno doonaya maadaama qof walba aana daktar heli karin ay talaooyinka halkaasi laga qaato

waxay kaloo warbixintu sheegtay inuu yahay kansarka ugu badan ee ragga ku dhaca kuwaasoo kunoo asanadko nin oo guud ahaan dunida ah ayaa u dhintay kansarka waa nooca shanaad ee kansarka dhimashada usababa raggaboosa aujir sababta kanarka ayaa lagu sheegay in isbedel nolosha iyadoo meelaha qaar sida africa aysan ka jirin baaritaan xanuunada oo casri a waana sheegeein waxa ugu mhiimsan taay qofku in mar

ama markaas loo yaqaana xaniiniha ee ragga khubarada sayniska caafimaadkuna waxay ku howlan yihiin inay gebi ahaanba keenaan xogo dhab ah oo markaas cadee karta laakiin waxaa la ogaaday in ragga cudurkan uu ku dhaco ay u badan yihiin kuwa da-doodu udhaxaysa shan iyo toban sanadood ilaa iyo soddon iyo shan ayaa layiri wa sida hadalka loo dhigay waxaa la sheegay in ragga waaweyn marka ay dhaafaan afartan iyo shan ilaa iyo conton uu yaraanayo khatarta marar ka badan

booskooda iyagoo aadaya qeybta kore ee jirka taasoo dadka qaar ay u yaqaanaan xaniyaroor waa si hadalka loo dhigay haddii aad isku aragto xaniyaroor farabadan waxaa la sheegay waata keenaysa in uu kuusoo jijilay xanuunkaasi inuu qofku dareemo xanuun dhanka xiniinyaha ah waa mid kamid ayy dhahdeen sidoo kale waxaysheegeen cunta xumu miisaanka oo hoos u dhaca dhabar xanuun neefsashada oo adkaata saxaro biyo ah oo qofka ka imaata xanuun u badan baa le qaybaha hoose ee caloosha isaguna aad isku aragto intaas waaala sheegay hadii u qofku markaas isku arko inuu leeyahay daweyn ka hortaga amase markaas inuu marayo stageka hoose oo wax laga qaba karaao balse dadka qaarkood ayaa shaki ka muujiyay ataa dhakhaatiir kale oo baitanna sameeyey in ay keeri karto ayaa l marar badan qofku inuu dhibaatooyin kale oo mudo dheer oo ka dhelsadiyada trambdandhan ayaidi hayaa

ku dhawaaqayeen warbaahin ma tihidin waxaad tihiin beenaalayaal sidoo kalen waxaa tihin kuwa qariyay xasuuqa dadka reer falastiin waxaanad weerar ku qaadeen wariyaasha dhigiina ah ee runta sheegayay

waxaanad yihiin kuwo bahraa ayuu mid kamida ku qaylinayay iyadoo dadka qaarkood ay dubayeen waxaa sidoo <laughs> kale la arkayay iyadoo madaxweynaha dalka mareykanka lagu tilmaamaya inuu yahay xasuuqa jo biden sikastaba ha noqotey ururka de committe to protect thejors loo yaqaano c p jaaooyq e committ to protect the journalist ayaa waxay sheegeen c b j ac p ayaa waxay sheegeen inay gabi ahaanba xasuuqa loo geystay wariyaasha falastiiniyiinta eeiyag wadankooda doonayay in ay sheegaan dhibaatooyinka lagu hayo ay muujinayso mid aan gabi ahaanba kasoo kabasho indhow aan laga heleynin iyagoo ku tilmaamay in ay ahayd in wariyaashu ay u heliyaan wariyaasha dhiggoodaah haddii ay doonayaan inay noqdaan iyaguna kuwa waxtar uun

hadalkan ayaa waxauu kasoo yeeray iyadoo sadex magaalo oo horle laga qabsaday ukraine islamarkaana burbur aad u xoogan loo geystay ayaa layi agab ay lahaayeen wadamada reer galbeedka oo ay ku jiraan qaar kamid ayaa latumbooyin dhinaca shidaala u geyjiray dalalka reer galbeedka wasiirka wasaarada arimaha dibadae dalkaas demireto clepa aya waxau madaxweynha dalkaas rus vladimir putin ku tilmaamay inuu kaliya afgaranayo dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda

ina caadifad iyo hadal keliya ay tahay ee aysan ahayn mid waaqicah marka laga hadlayo qadiyaadka wararka o calaha dhinacadladoa shana qima badan gaan ka gaandud o dhan qayb todoba shana qimaha leh saddexadqitay